بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أود يا ملك الدنيا إذا دعالتك جوكتان ومركلة يو أيرو تي في وبرنامج كني أن أمك عدرني دور شادة صوماليا محاهر تاغن برنامج كان أدكورة يو كبحي دور أسبوع كورة هل كان قيبتي سكوبة مانتا قيبتي لباد أيان إن شاء الله أن دول استاغي دورنا برنامج كو حايقو مرتيع ويهان سرى بروفيسر خاسم حرسي فارح وكمدا غيانة صوماليا قيبتي أوري برنامج كان أنا ساقه هل كان أنو كوري صني ee professor soo dhaweyn kadib ee qaybtii hore halkaan ka baxday ee dadka Soomaaliyeed in badan oo kamid ah way ka soo falceliyeen maanta waxaanu doonaynaa inaan halkii ka sii wadno marka koobaad ku soo dhawow Aero TV waan ku soo dhawahay Faisal Abrone waa aad baad u mahadsantahay adiga iyo asxaabta kula shaqaysoo dhan way yahay in hadaan inta kaga sii gudbo anoo waqtiga ka faa'iideysanayo ee dalka Soomaaliya runtii waxa ka jirta doorasho in badan oo soo dadka Soomaaliyeedna qaar qayb kamid ah ay ka masuugsiin ama ay ka maagayaan halka qaar ay la dhacsan yihiin arrimaha ayaan dul istaagi doonaa su'aashayda koowaad waxay noqonaysaa barnaamijka ku daafurayo maxaa qasaya doorashada Soomaaliya doorashada Soomaaliya waxa qaskeedu uu yahay waa qas macnaha guracan oo faalxun waana qas aan hadda cid gooniya aan lagu eedayn karin laakiin Soomaalida oo dhan lagu eedayn karo oo ah aan qas ka imaanaya حق ها هيرك وجوغو غرادكا iyo garashada aan dadka Soomaaliyeed oo macnaheedu aanan caayeynin waxaan ka wada wax ay khibrad u leeyeen iyo wax kala kala jira marka waxa kan aan maanta Soomaalidu sida ay ku jiraan waxa wayaan shacabiga oo aan dhisnayn ayaa cilad ugu weyn ay tahay taas marka waxa kala garab socota oo weyn oo arin aan cilad weyn ah waxa uu noqday doorashada ay Soomaaliya maanta ku jirta waxa ay noqotay wax la dhaho nin walba ku tali oo ah maanta waxaan tiriyay mar dhaweeyto 25 hay'adood oo ku hawlan hawsha doorashada 25 hay'adood hadda hal hay'ad baa ku filnaan lahayd marka 25 hay'adood haddaan wax ka xuso waxaa ka mid ah midalan waxaa jira guddiga guud ee doorashooyinka waxa jira ambatirna guddiga guud ee doorashooyinka waa koob waxa jira guddi heer federaal ah oo la yiraahdo FEDIS baa la yiraahdaa FEDIS heer federaal ah SEDIS oo heer gobol ah oo guddi kale ta ah waxa jira hadana wax la yiraahdo delegate selection oo maartii waa kuwa soo xulanaya kuwa delegate kala dhaho ama arrimahooda qaabilsan waa guddi noocaas ah iyana waa gooni waxaa kaloo qoyseeya ka shaqeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa ka shaqeeya xafiiska wasiir wasaaradda arrimaha gudaha xafiiska wasaaradda amniga booliska CID-da NISA 10 Soomaahan waxaa jira markaas haddana heer gobol marka la joogo waxaa jira waxa la jiraado guddiga heerka goboleed ee guddiga doorashooyinka waxaa jira markaas guddiga oo kala isagoo jira heerka gobol waxaa jira dana waxa madaxweynaha heerka gobol oo marka waa 5 marka 5 guddi iyo 5 heer iyo 5 erge iyo ku sii jiraan weeyaan waxaa jira oo ku hawlan xafiiska aqalka sare iyo xafiiska aqalka hoose baarlamaanka labadaba aan xafiiska waxa jira marka waa hadda waa laba waxaan tirinay 12 ma ku sii waday waxa jira electoral committee waxa loo guddiga doorashooyinka oo heer qaran ah iyo guddiga doorashooyinka oo heer gobol ah iyo guddiga doorashooyinka ee heer qabiileed ah iyo guddiga doorashooyinka ee heer caalami ah oo ah kii ay xalimo yar ay hoggaaminaysay waxa kaloo jira marka ergooyin waxa la dhaho ergobeeleed ergobeeleedku waxa uu si kala aan haddana waa la kabyo is saarsaaran waxa jira ergobeeleed guud marka la jiraado jifo walba waxa ay leedahay ergo u gooni ah waxa laga yaabaa jifadan iyadoo xataa loo sheegay oo la yiraahdo adinku mabalihiin baa xubin baarlamaan ma helaysaan waa ku cad yahay la jiraa haddana ergadooda ay leeyihiin oo gooni u socota ergooyinkaas marka waxa noqonaysaa ergobeeleed oo sare erge beelood oo dhaxa erge beelood oo jifo marka haddana waxay noqonaysaa qof kasta oo tartama ah waxa uu leeyahay ergadiisa u gooni ah marka haddana reerkii jifada yar waxa uu ka soo dhaxbaxayaa
qof kasta oo kamid ah jifadaas marka uu waxa uu yahay ergay qiyaastii saa qof walba qof buu wataa ulaya hebel baan wataa kelmadda la dhahaa macnaha soo baxday oo ah taageero iyo waxa loo bedelay waa wataa sidii lax la wataa oo kale waxaa kaloo jira guddiga marka xalinta khilaafaadka oo heer lakab ah isagana lakabyo badan kale ah dhowr lakab ah waxaa ku jira meesha Amazon oo gooni ah waxaa ku jira dowladihii ajaanibta ah meesha soo fargelinaya oo gooni ah waxaa jira oday dhaqameedyada oo iyaguna kala jaadjaad ah oo oday dhaqameedyo maxay tahay qof reer walba oo maanta jira waxa uu leeyahay dhowr oday dhaqameed oo isgarab socota xataa reerkii oday dhaqameedkooda aan laga qashqashaadin ee sidiisa ahaa asagii qoyskiisii wiilashii uu dhalay odaygaas ayaa haddana toban usii kala qaybsan oo mid walba xafiis gooni u furan yahay oo kaleeto intaasoo lakab marka ay jirto haddana waxaa jira lakabyo kaleeto oo kuwaas waa kuwa tooska ah diritada ah kuwa aan diritada ahayn oo la yiri doorashadu waa doorasho dadban soo ma ahan marka stakeholderska waxa la dhaho oo marka macnaha kuwan shirkadda ku ah waxa shirkadda ku ah intaa marka aan sheegay intaasi waa inta tooska ah inta dadban waxaa ka mid ah waxa la yiraahdo wariyayaal oo midiyuhu waa electionka waxbuu ka taraa laakiin waxa dhacay unbuu sheegaa laakiin media oo isagu dagaalamaya ayaan haynaa midiyihiina media saxa ma ahan oo macnaha loo ictibaari karo oo xataa qof af soomaali qori kara ama ku hadli kara oo saan ugu hadli kara kumaan arag ilaa hadda waxyaalaha aad aan uga naxay waxaa ka mid ah waxaa jirta kontameeyo kanaal oo dhahay warar baan soo deynaynaa oo haddaad aad dhegaysato dee aad quusanaysa wax naxdin ku dilayso hal kelmad konton jeersa isaga daba wareejinaya marka iyaga oo ujeedaduna ay tahay dad ku daawada aad heshid si dadkaa ku daawada marka aad lacag halkaa uga samaysid waxaa jira marka wariyayaal beenayaal beenoyaal camal ah wariye iska yeelyo aan dhaho amase maxay tahay media iska yeel ah waxaa jira siyaasad iska yeelyeelo waxaa jira haddana kuwa la dhaho beeldaajiyayaal iska yeelyeelo waxaa jira marka Facebook aftahano ah oo kasoo baxaya meesha intaasoo dhanna waa inta ah inta dadban inta diritada ah taaganna waa inta hore aan soo sheegay intaasoo dhan marka isu yimaadaan oo wixii kuwada mashquulsan yihiin waxaa meesha imaanaysaa mahmahda ah idaa kathura dubaaku fasada maraq haddii kariyayaashu ay tiro bataan maraqii wuu fasahadayaa marka hawshii sidaasay ku fasahatay su-aashaas waa ku dheeraaday raallow wayahay waan kasii gudbeynaa waa arrin cajaa'iba intaas oo unug inay u kala baxdo dadka hawshan ku foogan ama hawshan ku howlan codbixinta doorashada wayahay arrintan marka aynu ka hadlayno doorashada soomaaliya sidee bay ula xiriirtaa dunida carabta ama wadamada carabta waxay ula xiriirtaa waxa aynan ka marnayn oo mar walba ay ku socotaa ama hindiskeedaba leh ama dhaqaalaynteeda leh ama waxyaalo badan u leh waa quwada shisheeye quwadaha shisheeyena waxa ay waddan uga shaqeeyaan waa wax dantooda ah oo qofna qof inta maanta u yimaado maaragtay kuma dhahayo waa ku taageeray sidaanaan kugu garab galayaa laakiin waxaa jirta wax ka dambeeya oo uu ka faa'iidayo marka markasta waxay isla barbar dhigayaan waxa uu ka faa'iidayo iyo maalgelinta uu hadda ku sameynayo hadday tahay maalgelin dhaqaale iyo mid awoodeed iyo mid taageero iyo mid niyadeed intaba intaas uu siinayo waayo hal daqiiqo oo waddanka hawshiisa laga fikiro baa khasaare ah oo waddankaas khasaare ku noqonaysa in inta guddi laysugu yeero arrintaa laga tashado in loo diro aqoonyahano soo baara hawshooda waxay durba gelayaan khasaare lacageed bay gelayaan iyo khasaaro maaragtay juhdi ay bixinayaan intaasoo dhan si ayn markay gelayaan waxay xisaabinayaan inay intaba ka faa'iidaan oo aynan meesha waxba ka khasaarinin sidaas darteed waxaa ku jira quwadaha shisheeye ha ahaadeen kuwo markaas wanaag doona ama kuwo xumaan doonaba laakiin kuwaas baa ay kala mid yihiin wadamada carabta oo waddan kasta oo carbeed maanta waxaa lagu mashquuliyey doorasho ma dhammaato ah ma gabagabowda ah meelna aan u soconin doorashadaasoo saa laysaga daba wareejinayo oo marka tusaale aan hal waddan usoo qabto waddankan Libya la yiraahdo Libya iyo Soomaaliya mar hore daraasado la sameeyey oo dhan waxaa lagu ogaaday in ay isku dabeecad yihiin oo dabeecadooduna ay tahay dabeecad qabiileed maadaama reero qabiil ay yihiin
waxyaalaha lagu jabin karo oo looga faa'iideysan karo waxa kamid ah waxa ugu horeeyaba qabiil ahaan in la isugu qoomiyad iyo qabiil la isugu diro si taa la isugu diro qorshahaas waa lagu guuleystay waa la sameeyay labada wadanba haddana waxaa dhacday markaas qaabkii dejintii ma jirto maanta dowlad inaba haba yaraatee dowladnimo wax ka taqaana oo iyaga oon waxba soo diyaarsan wax dhisan duminaya annagana ciladeenna waxaan garan la'nahay annagoon waxba noo diyaarsanayn inaan wax walba dumino marka wadamadaasna caqliyadooda heerkaasi ku joogtaa ayaga oo aan wax u diyaarsanayn inay wax dumiyaan sidii baa laga dhaadhiciyey waana lagu guuleystay waa la dumiyey kadib waxaa dhacday doorashooyinkii libya 2011-kii baa la dumiyey dowladdeedii markii la burburiyey waxaa loo daayay muddo inay islaayaan markay sidaa isku laayeen hal sano islaynayaan 2012-kii baa la qorsheeyey in doorasho la qabto laguma najixin 2013-kii sidoo kale waxba ma sawirtoobin 2014-kii baa la isku dayey markaas xoogaa waxbaa la dhoodhoobay markaas kadib baa haddana wixii lasii kala furfuray waa idinka arkay waxaa la sameeyey ilaa iyo kontameeyo dagaalyahano oo gooni u kala ah oo ugu madax weyn yahay ninka la dhaho odayga mutaqaacidka ah ee howlgabka ah ee la yiraahdo Khalifa Haftar markay intaas tahay oo sidaas oo dhan loo sameeyey ayaa waxaa la sameeyey haddana in la yiraahdo doorashadii 2014-kii oo ahayd midii qiyaastii ay maaragtay cadaadis weyn saareen Maraykanka iyo dowlado carbeed oo badan oo la kaashanayay oo sidaa looga shaqeynayay waxay noqotay colaad mid lagu abuuro oo waxa abuurmay xisbiyo kale oo mid walba lasoo dhisayo sidaasna waa sida haddaba annaga nagu socotaa waxaa markaa meeshii tartan ay u noqotay goob ay ku hardamayaan Turki oo gooni ah oo ciidan meesha u joogo maxay tahay cidda la yiraahdo Ruush oo ciidan meesha u joogo ciidankaas oo kala baxa ciidan calooshoodu shaqeystayaal iyo ciidan caadi ah oo xukuumi ah iyo Maraykan oo markaasagana ciidan u joogo shidaaladiisa iyo wixii meesha ka ilaashanaya oo sida tuubooyinka shidaalka ee meesha mara ayaa la kala leeyahay oo tusaale hadda macnaha ku dhexdaraya tusaalaha Siriya oo kale Siriya wax dhan ay u gubatay oo maanta 2019-kii ilaa hadda ay u gubanayso waa 19 sano ka badan aysa u gubanayso waxa ay tahay waxaa marta laba dhuumood oo maaragtay oo shidaal geysa meesha la yiraahdo Yurub geysa labadaas dhuumood waa saas isu garab socdaan midna hoosta Xalab ka martaa midna Dimashq adeeday martaa dhuumahaas baa midna waxaa iska leh Maraykan midna waxaa iska leh Ruush marka dhuumahaas daraaddeed ayaa saar la isku dagaalayaa oo dhulka gurigooda macnaheedu meeshii degan yihiin hoostooda wax laga qotay waxa saar la isku haystaa marka sidaas la mid ah waxaa dhacday waddankii marka Liibiyaan ku jiray Liibiya marka intaas noqotay oo ay qoomiyadaha soo dhan isku dagaalayaan waxaa maalin walba qoomiyad walba qalo walba oo marka meesha ku dagaalamaysa waxay abuurtaa xisbi cusub oo dagaalama oo buuq galiya qashqashaad galiya wax kasta hadayna marka dantooda u saalixayeen oo ku habooneen meesha qarumaha midoobay oo ma dowladaha caalamka oo dhan ayaa iyaguna mar walbaba la garab taagan koox walbaba dhismaheeda iyo qaababkeeda marka sidaas darteed meel lagu tartamay noqotay oo ay ku tartamayaan wadamo badan oo Yurub ah iyo Maraykanka iyo Ruush iyo Turki ay intaas ku tartamayaan intii oo dhan ayaa haddana ayaguna waxay noqonayaan waxyaalo badan oo marka abuuraya dadkii maskaxdoodii ayaga ah oo dhigaya markii doorasho la rabo in la qabaqaamiyo doorashadaas waxay noqonaysaa doorasho ay kuwaasi ka raali yihiin qolo walba marka isaga raali noqonayaan ilaa iyagii baaba isdagaarsanayaan oo islama socon karaan waxaan ka wadaa marka tusaalahaas tabtaas ayaa Soomaalida ku socota waxaana u haboon marka inay iskartaan oo dhahan maxaan oo dana kuwa na dirqinayaan maxaan ku iskaga sabirsiin karnaa xataa wayahay qodobkaasi aan uga gudubno waxaa jira su'aal kale oo oranaysa nidaamka doorashada ee dalkeena ka jira muxuu kaga duwanyahay nidaamyada caalamiga ah adoo soo koobaya soo dhowo mar kale nidaamyada caalamiga ah ee doorashooyinka horta waa nidaamyo jira oo qaabaysan oo naartu wajiyo loo raaca leh
لكن نظامك الصومالي ذا وابتلقوش أقول لك جري واتدبنيه واتدبنيه وحوي ووحق الله عن ووحن الجرنين ووحن كذي تجهل هين مركا وحن كذي تجهل هين إن الأبوره أي أسد الله قلت لك علي قاب كاسون كوس عدا إن قاب كاسع مركا وحوي للي أو أن جرن كرنا دان تسأل أسق هذا وذم وحد ترى مثلا صوماليا لمد أهان كري لكن عقل جودة isku celiyay oo maxay tahay si fiican isoo habeeyay oo tusaale waxa kamid ah dalka liiraa Chile waxa wayan in xukun waxa ka jiray aan dimuqraadi ah waxa inqilaabay askari ki askariga aba qabsaday muddo haystay 2019kii ayaa marka laga qaaday aan xukun kala madaniga lagu soo celiyay markii lagu soo celiyay ba 2019kii waxa dhacday inay mudaharaad sameeyaan shacabku oo ay ka dagaalamaan maaragtay aan xukunka iyo waxyaala doorasho in la qabto markii baa la shiray doorasho la qabanqaabiyay sharciyada la qortay nidaam baa la sameeyay nidaamkii wixii markii la sameeyay ayaa waxaa lagu heshiyay in la dhigayo aan bishan hadda aan ku jirno December oo maanta waa 18 samahan 19ka waa barito la qabanayaa baa waaga la dejiyay maanka bari baa marka loo mudaysan yahay oo loo fadhiyaa in shaqa u dhaco election kaas doorashadaasi marka Chile nagama maaragtay sida inadoo kala taad dawlad la taag darreystay u ahay laakiin hadana akhligooda ayay isku soo meel saareen sidaasi la mid ah waxaa la mid ah in Malawi oo ayaguna maxay tahay doorashada qaabkaas oo kala tay u diyaarsadeen sidii bayna maaragtay ugu socotaa oo hadda la rajaynayaa in ay noqoto usbuuca dambe danka kala waxaa la mid ah marka anaga nala waafaqsan Libya usbuuc hal usbuuc baa ka dhiman doorashada hadda markii ugu dambeysay 10 jeer baa la mudeyay oo ay suurtoob weeyday hadeer waxay balansan yihiin 24 December waa hal usbuuc ka badi marka in aan aragno bal 24 hal usbuuc ka dib inay wax ku suurtoobaan iyo in kale waxayna u eegtay inay wax ku suurtoobin marka sidaas darteed waxaan karaa danka kale inaad tusaale ka eegno Soomaaliya tiradeedu dadku xagaaba ka badbaadiyaan laakiin anigu maadaama qorsheynta qaranka ka soo shaqeeyo aqaano waxaan ku qiyaasayaa in ay yihiin 6 milyan ha waan ku qiyaasayaa dadku ogaay 16 iyo ka adiga qiyaastaada weeyaan waayahay ku soo waa aniga taa waxa weeyaan waxa wadoodeedan haystaa waxaan soo statistics waxa ka bartay marka taas markay halkaas aan 6 milyan ku qiyaaso weliba haddana inta doorashadu ay ka dhacayso ay ka sii yartahay oo nus ka sii tahay baa haddana waxaan la barbar dhigayaa wadanka Mareykanka waxaa ku nool 340 milyan oo dhowr qof dhiman weeyaan 340 ka milyan doorasho waxay ku qabsadeen muddo ka yar hal usbuuc gudaheed bay ku qabsadeen halka usbuucna dadku way shaqo tagayeen oo maartay dad shaqo la'aan ma aynu soo qofal bintii shaqada ayuu magharibkii markuu yimaado cod ka sabiibanayay laakiin annaga hadda 4 sano ka badan ayaan waxaan sugeynaa doorasho shaqooyinkii awadnaan joojinay ki aan yaan yagad ilaayayad waa joojiyay hawl kasta la joojiyay wax kasta la joojiyay doorasho lagu mashquulsan yahay leeyahay marka maxaa miyaanan isku bina aadan ahayn bina aadan kan 400 milyan ayagoo ah 4 qishax ku dhameystay doorashadoodii iyo kuwan ayagoo maaragtay 4 milyan iyo meelahaas ah laakiin aan ka dhaxgalay kuwaasi waa dowlad nidaamsan oo jirta oo boqolaal sano soo shaqeynaysay halkana waa meel yacni tahadiga laga soo kicinayo halkaasi maadan ka qiyaas qaadan karin okay halka marka aan ka fiiriyo waxa la rabaa marka halka iyada ah waxay taasi nagu weecinaysaa su'aal kale oo ah maxaa inoo xal ah su'aashaas waxay tahay annagu maadaama aanan hore u diyaar garoobin doorashada aanan hore u aqoonin waxaa nala haboon inaan marka horeba khubarad dejinay ahayd ku takhasusi kara ama takhasuskeeda ama khibradeeda leh doorashooyinka laakiin waxaan naqaanaa qof ma ku shiis in meesha la keeno waliraa qofkana maartay doorashada u madaxa warada qofkii ma yaqaanaa weeye marka inaan marka keeno waxaa la rabay in la isku soo xasiliyo dhaqanka wadanka la eego dhaqanka wadanka marka la eego oo shacabka Soomaaliyeed dhaqankooda la eego waxa ay si sahlan u qaban karaan waxa la yiraahdo doorasho dhaqameed oo ah traditional election
traditional election kaas oo aan ka dhicin midka dawliga ah ee caalamiga ah sidaas ba haboon marka su'aashaas waxaan ka dhigaynaa su'aasha tambaya waya ee wanu ka gudbeena wad maansantahay gabagabada barnaamijkeena ku sii sixayna ee habraaca qaabka doorashada iminka ee u socoto ee muxuu cilad ama ayateenka dam muxuu dib keeni kara waan walaal dib wuxuu keeni kara kanoo ee midki hadda ka hor ba dhacday oo ayanta oran aan arbaabay oo waxa ay tahay ee macnihi dadka Soomaalida ee intii dawladda kacanka ka horreysay waa ku iyaga isku dayeen inay doorasho sameeyaan doorashadii marka ugu qatarsanayd ee la yaqaanay waxay ahayd doorashadii loo bixiyay vote-ka khasaaray kuwii codkooda khasaaray weeyaan marka doorashadaasi waxa ay ahayd bilow ilaa dhammaad musuqmaasuq socda haddii doorashadaas lagu soo bixi lahaa qolo ku soo bixi lahayd oo aan kacaankii imaan lahayn boqolkiiba sagaashan waxay oo Soomaaliya qarka u saarnayd in dagaal sokeeye ka dhaco waayo beel walba waxay lahayd xisbi gooniya jifo yar walba xisbi gooniya ay lahayd saasaa la isku haystay doorashadaas marka waxaa dhacday markiiba waxaa bilowbatay xabad baa bilaabatay dad badan baa ku dhintay dadkii ku dhintay ayo xabaddi siday u bilaabatay haddeer waxyaalaha aan qiyaasayo baa waxaa ka mid ah meeshii ay xabaddu doorashadaas waagaas vood khasaaray ay ka bilaabatay oo baan ka baqayaa maantana inay xabad kale ka bilaabato bartii waa magaalada la dhaho Dhuusamareeb Dhuusamareeb baa waxaa ka bilaabatay xabad waxaan aad aan inaan xuso oo ay lagama maarmaan tahay qisada sidaan ku ogaaday oo ahayd 2012-kii ayaan aniga iyo islaan markaa xildhibaanadeenni Allaahu naxariistay beesheeda baan israacnay madaxweynihii waddanka u tagnay markaan u tagnay baan waxaan niri koox baa soo jeedisay dad badan baa lahaaye maad dagaalantii dadkan iska dhicisay markaas uu yiri maya ma rabo dagaal ma rabo waxaa la yiri islaantaasa soo baday waxay tiri Uriya Cabdiqaasim maalintii Dhuusamareeb aan joognay ee fowd khasaaray waa adigii xabadda sa u bilaabay xabaddaad bilowdayna ay ku xigsatay magaalada ay ka dhacday kabacad Ceelbuur kabacdina ay ka dhacday Garacad kabacdina Ceelay ay ka dhacday oo sidaa loogu dhamaaday maxaa maanta u diidantahay dagaal oo naf baa dhacaysa go'aysa walaalada markaas fikrad fiican bishaa wax yar waaga dhan yaran ahaa xamaasad baan i qaaday maantana oday baan ahaa waa war macquul Soomaa maalinkaas marka xabaddaas u bilaabatay baa maanta bartii haddana inay ka bilaabataan ka baqayaa kow markaan wax fiiriyo waxaa kaloo jirta meeshaan waxaa imaanaya hammiga ummadda Soomaaliyeed oo dib loo dhigo oo la ragaadiyo oo la baabiiyo baa meesha kasoo baxaya waxaa imaanaya niyad jab ku dhaca dadka aqoonta leh dadka siyaasiyiinta ah dadka wax qoro wax dhiraan dhiriya dadka mas-uuliyiinta iyo ah oday dhaqameedyada waxaas oo dhan baa waxaa ku dhacaya niyad jab iyo burbur iyo inay kala tagtagaan oo ay niyad jabaan arrimahaas oo dhan baa meesha kasoo baxaya haddii aynan gacan dhicinin arrintaas darteed waxaa haboon in dadka shacabka ah iyo kuwa mucaaradka ah iyo kuwa siyaasadda meesha hadda gacanta kula jira intuba inay wax garowsadaan oo intay ay qof walbaba uu waxna ka tago waxna garto waxna qaato oo si nidaam ay sidaas ugu socdaan sidaasaa fiican wayahay gabagabadii waxaad qorto buug la yiraahdo political revolution in Somalia kacdoonka siyaasadeed ee Soomaaliya adoo sakanno ku soo koobaya maxaad ogola jeeday arintaas wallahi buugga political revolution in Somalia waa kan halkan iga dambeeya waa kaabar nasiib ay dhow yahay marka buuggan isaga ah waxa uu ka mid yahay silsilad aan horey u qoray oo silsiladda waxaa la dhahaa revitalization of Somalia waxa weeyaan buuggaas weeyaa isagoo korka ay saaran marka buuggaas qayb ka mid ah weeyaan waxyaalaha aad uga hadlay marka waxa ka mid ahaa doorashada oo electionka waxa weeyaan laba chapter baan uga hadlay kala nooc ah doorashooyinkaas marka waxaan ku saleynayay annaga Soomaali hadaan nahay aan qaadano doorasho annagu aan naqaano nidaamkeeda oo waafaqsan dhaqankeena iyo hiddaheena suuban oo haddana diinteena waafaqsan oo diinteena doorashadu waa si fiican bay u waafaqsan tahay oo masalan marka aanu niraahno odayaasha waxa la soo doortay
دورش مرك أي تماط قفك الله كلا دورنا يا قفك ترادو أي أبضتها بالقاضنا يا لمبرك أبضنا هلا إن ثال قاتها معيتها والسنة إلهي قاه إلهي وح وقام كحسابيا مربه ماش أي أبطان هدي أي حقه ما أبطان قام ك ولا هلا قام ولا عقابا هدي أي سماه أبطان براري كتيران أيقو إن قلبنا أي كل حشرته مرك هالكاس ديمقراطيات بقى كم وقتا ديمقراطيات النوع عاس إن كل قنوا آه ديمقراطيات وح أكل بحلا إن بقول إيو دور إيو بقول يلا بعثن ملاها إن النوع بأكل بحلا ديمقراطيات مرك أنا يا مدة إن أنا سامي صنع أي مهم أو كسر إنه and scientific democratic system or لكن كأنه يدين كأنه وافقسن إن هذا كده بنا وياه and قبل دي برنامج كنا ما أنت أنا وما قدرنا دورشة الصومالية يا هرتاعن قريب تيدي لبعض أي نسوق عندي مرر كودن بيا دورشة إنه أي لدون الس الصومالية عدو وحن لدون يا عميد إسكسها لنا and تفو البابا een marka hore jifjifo ha loo kala qaato xildhibaanka hal yiraa jifo heblaayo adinka markaan iska leh xildhibaankan reeb jiflo heblaayo marka kalki hore aad qaateen adinkuna kalkaan leedeen ama waxba uu jiro waa la insiiy qoladii la isku raacay in la siiyo iyagu dhaxdooda marka ay isla fariistaan marka isla fariistaan odayaal la soo aruuriyay oo maartay dhaxdooda ha keensadaan oo hadana qoys qoys walba mid walba qoys matelayo markay meesha yimaadaan inta tartamaysa meesha soo istaagta waa geed hoostiis halka markay soo istaagaan waxa la sameynayaa booliska iyo wixii waa la sii qaadayaa foomam kala buuxin laayo waxaas waa loo geynayaa bas in yar waxa kor joog saddex qof oo kor joogta amal baa kor joogaysa markaas la leeyahay codka la qabanaya reerka wixii oo dhan rag iyo dumar soo haadira cod kala siiya inta baf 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 wala kala siiya qofka loogu codbato ayaa la qaadanaya ma lagu kala saari waayo codka oo wixii jiq ma noqotay waxa la sameynayaa in labadan qof ee jiqda ah in shahaado waxay haystaan soo gudbiyaan khibrad waxay haystaan soo gudbiyaan waxa ay qabanayaan inta sheegan wax la taaban karo oo la sameyn karo ha soo sheegan hadii uu waxa uu sameeyay iska dhahay tahay oo cirkan faraha gelinaya banban iska tahay de waa la fahmayaa haday wax uu qaban karo oo yaqaan oo rasmi tahayna uu soo bandhigaya marku inta soo bandhigo sida lagu bixiyo ma dhaxday marka odayaashi oday kamid oo inuu xafduubo oo kale kan waxa xafduuba ka baqabiil ah waxa lagu la xisaabtami kara oo kaliya isla jifada la xisaabtamaysa maxay kula xisaabtamayaan waxa la soo bixinaya caruurta ee dumarka maxay taa waayeelka ee dhalinyarada kulli inta la soo bixiyo baa gurigiisa la hor istaagayaa mudaharaad lagu sameeyo xaq iyo xaq u bixmaysa hebelo dhac waa kaasaa waa ka halkaas hadii kala doorashada xalaal u qabo ma diiday waa la shiidaya kurisa lagu dhaaxiyanaya halkaas oday dambe u noqonayo ma jiro warka xumaanta aad iyo aad baad u maasan tahay inta ayaanu ku soo afmeerayna barnaamijkeena maanta ee noogu magac darnay ee doorashada Soomaaliya hortaagan qaybtii labaad maalintii hore waxaan noogu marti ahaa professor Qaasim Cirsi Faarax maantana isla asagana baan noogu marti ah waana sii wadi doonaa insha Allah qaybaha kale ee wax kala socon doonaa Aero TV barnaamijkan waxaa idin qaada dhigaya aniga Suufa Brone ee professor Qaasim dhamaan daawadaasha qadarinta leh kuwa hadda daawanaya kuwa soo geli doonaba intaba waxaan leenahay guuleysta dalka Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo baraare insha Allah okay assalamu alaykum